شوف بلان احمد محمد اسلام وفدي بلارن ولا صعده وحوينها وزيرها حل دبانا ذا سياسيين تي مسؤولين تكلا بلان لما حلنا سولو هذا ما حوينا سولو هذه وفدي جاك لا بنا نقول فرحسنا هاي وإن كان ما قلنا إنا إنا نوت معدن اللي يسوي يمد شركي وضطشي الدولة ذا حبنا كا دولة فدر على الصومالية كان دعي عاصمة دا جلمدوك دو سمراب شركة عصو عن رجعين إنو إنو كسوا بحضونان وح آيها صومالية وفي عن وقتها يحارد هذا الوجه لأدالكم مريانا كؤدن aan tashigiisina hadda uu halkaan ka furmay waxaan leenaa madaxweyne adiga ay wafdigaagu ku soo dhawaada galmudug ku soo dhawaada caasimadii dhusamareeb waxaan leenahay maansho wanaagsan soo dhawaada shirkan wada tashiga soomaali wax badan bay ka sugeysaa ama ay ka rajeynaysaa in inta laga rajeynayo laga helo ama ay ka soo baxdana waa rajeynaynaa waxaanan u kalsooni badan ku qabnaa dadaal badan ku bixinaynaa in low aysan rajada iyo waxa dhagaha iyo qalbiga umada Soomaaliga u fiican inay ka soo baxaan mar labaad iyo saddexaad waxaan leenahay madaxweyne adiga waftigaagu ku soo dhawaada gurigiinni ku soo dhawaada deegaankiinni ku soo dhawaada dadkiinni waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka hore salaankadib asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu reer galmudug garaar reer dhusamareeb soo dhoweynta aada iyo aad oo qiimaha badnayd ina soo dhoweeyeen aniga waftigii ila socday oo aan isleeyahay waxay ahayd waqti munaasaba xilli roobna da-ay qabowna uu jiro waan ka cudur daaran inaan soo daahaystaan soo daahna iyo dadka inta badan garoonka joogay culaysku ku dhacay taa madaxweynuhu adiga wafti adiga martidaada wasiir golaha wasiirada iyo xildhibaanadaada iyo dadka reer galmudug gaar ahaan reer dhusamareeb waa idin idin ka mahadcelinaynaa soo dhoweyntii aad u kulayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd ficlan waxaan dareemaynaa inaan nabadgurigeennagii oo maanta aan isleeyahay reer galmudug iyo dowladda cusub ee galmudug laga soo doortay ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqaynaysay waxay nasiib maanta u heleen shirkani inuu ku soo hagaago xilligan oo dhusamareeb uu ku dhaco iyaga marti loogu noqdo wuxuu noqonayaa shir taariikhda geliya waxaad xusanaysaan xilligii garoowan iyo garoowatu iyo shirar la odhan jirayo waqtiyo adag oo kala guuraha soomaaliya maanta xaaladay ku jirta waan iska garanaynaa waqti iska yara adag waddan waliba marku xaalada doorasho usoo dhawaado waxaa iska bilowda karaa siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagmo laakiin maanta soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan dhusamareeb war laguma shiri jirin meelihii la tegi jiray mayna ahayn dalo waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajaynaya waliba inay wax fiican ummaddu dhagaheeda ugu xaysan yihiin oo soomaalinimada iyo soomaalidaba u fiican way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikh inaad maanta shirka marti gelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta idinkoo waliba waqtigii inuun hadda cusba xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna hawlo badan hadda ku jiray deegaan ururin lagu jiray inaad isasoo xilqaataan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas uu idinku dhaco waxaa ka dhalan doonaa ka fiican aad baan taas idinkaga mahadcelinaynaa waan rajeynayaa siduu walaalkay sheegay axmed shirkan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqeynaya waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahayo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa waana rajaynayaa insha allahu shirkaasi marku furmo dadka soo fiirinaya tawaanidu danaankay qabto inaanan riyadooda beeninaynin wanaagga ay ka filayaan
إنه كسر بحضانه دي العيلة أدب ما هتنتين حنوم على إنه ورود أم بيايا ورمركي وحلا يصير هذا وحلا سوي شيء ضانه لكن إنا دي كم هذا اللي أنت هي اللي تشوكتيني اسمها دربعة ما راح تويدي الاستعانة طلابين كرا وقادين أدب دي كرا دي كل الدعاءين اللي دي كنا هم بليين إنها شغلة في عنا هاي سان وما هتنتين أحمد محمد إسلام وفدي بلاران ولصعدة وحوينها وزير هذا حل دبان هذا سياسيين تأي ومسؤولين تكرير بدن لما حلينا سولو هذا ماذا حوينا سولو هذه وفدي قاعد لابن غفر حسن هاي وإن كم هذا قلنا إن النوت مادين اللي يسوي يمد شركي وتشجع الدولة ده حبنا هكاء الدولة فدر على كسومالية كده عي عاصمة ده جلمدوك ده سمراب شركة عصو عن رجعين إنه إنه كسوة بحضنان وحأيها سومالية وفي عن وقتها يحارض هذا الجوتشري أضلكم مريانا كؤدن أن وتشي يسينا هذا وهل كان كفر ماي وحال لنا مدح وين أدي وفدي جاي وكسر دوا هذا قلم دو كسر دوا هذا عاصمة دي لسم رب وحال لنا هاي ما شو نعكسن سو دوا هذا شركان وتشي جا سو مالي وحبنا بكسر يسا أما كرتشين يسا إن أنت اللي جرت شيء نيجي لقى هلا ما يكسر بحدنا ورجينا هنا وحنا وكل سوين بدنا كوكب لنا الدلال بدنا كوب حنا هنا إن لو إنسان رجدا إيو واحد دقيها يقلب جا مدرس ما يقف عن إن يكسر بحنا مرة بعد ما صدق حال وحنا لنا هاي ما دحوا هنا دي وفت جا كسر الوادا جريجيني كسر الوادا ديان كيني كسر الوادا كيني وحن ربنا إن أجمع هاد عليو مرك هارا سلام كدي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رجل مدق قرار له سمرهب سودوين تعاديات وقيمة بندي من سودوين أنا يوفتك إلى سعودي وأنا سلاي هاي وهاي هاد وقت مناسبة حلي رامنا دعي قبونا وشلو ما كعذر دارنا إن صاد هاي استان صاد هنا يدات كأنت بدن قرار كتشوي ولا يسكو كل عي تعمل حين هذه وفتي هذه مرتضى هذا وزير بلاغ وزير هذه اللي ما نضع هذا إيوه دتك عرها قيل من قاران رأي لسه مرها بوالدين إيه كم هاد علينا الناس ودوين تي هذا كله قيمة هي قدرنا تلاحظ فعلا وحن دريم إن أنا نقول إن نجي أو ما أنت عن سلاح هاي رجال مدق الدولة ده عصبة رجال مدق ويا صادر تي كارلس عن هذا يا حرون تي دي سيدة في عروش غير نساي وهي نصيب ما أنت وهلان شركاني إنه كسوة هي حليا أو لو سمر هاب أو كل أو يجا مرتي الله أول نقطة وحنا غانا عشر تاريخ الجري حصان إنسان حلي جرو وان يجرو وتو يشرر الأورنج ريو اختي عضو كرجولها
Soomaaliya maanta xaaladay ku jirtaa waan iska garanaynaa waqti iska yar adag. Waddan waliba marku xaalada doorasho u soo dhawaado waxaa iska bilowday crisis siyaasadeed iyo waxba taagtaagmo. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aad u soo wada fiirinayaan. Doosamareeb war laguma shiri jirin meelihii la tegi jiray mayna ahayn dalow. Waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajaynayo waliba inay wax fiican ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo soomaalinimada iyo soomaalidaba u fiican. Way idiintahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa marti gelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta idinkoo waliba waqtiginuna hadda cusbaa xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna howlo badan hadda ku jiray deegaan ururin lagu jiray inaad isa soo xilqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas uu idinku dhaco waxaa ka dhalan doonaa ka fiican. Aad baan taas idinkaga mahadcelinaynaa. Waan rajaynayaa siduu walaalkay sheegay Axmed shirkan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu maaha shir dhib iyo shar iyo midda midna ka shaqeynaya waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa. Waana rajaynayaa insha allahu shirkaasi marku furmo dadka soo fiirinaya tawaanidu dareenkay qabto inaanan riyadooda beeninaynin wanaagga ay ka filayaan inuu ka soo bixi doono haddii ilaahay ilaahdo. Aada baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya war uu dambeeyaayo war markii wax la is ilaalaa wax la soo sheegi doonaa. Laakiin inaan idinka mahad celiyo intayada joogteen iyo dhismaha durba aad madaxtooyadii dhisteenad tallaabooyinka hore u qaadeen aad baan idinkaga idinkuna ducaynayna idinkuna hambalyeynayna shaqada fiican aad haysaan. Waad mahadsantihiin.